kulanti wanaagsan halkani waa dhuuxa qodobada xilligan tibinteena ydinkugu soo gudbi doonno waxaa qaybkaa howlgallo iyo dagaalo culus oo ka bilowda gobolka sool iyo qaranka somalilan oo bilaaba howlgalkii xoogganaa ee gobolkaasi xilli mar kale la dejiye qorshe ka dhana ee dhammaanba dhinacyada huwantaa hil harti wararkii ugu dambeeye laas caanood oo caaway inta badan laga saaray dhinacyadii halkaasi isku aruursanayey iyo taliya nuux oo awooddii ugu badneed ee ciidan gobolka sool soo geliyey dhaqdhaqaaqa garowe iyo xiisadii dagaal oo weli taagan <mimitation> iyo dhawaaqa madaafiicda labada dhinac isweydaarsanayaanoo taagan xilli kooxda aranjan ay gacantu ku dhigta xaruumihii muhiimkaaiyo siciidani oo xaalka uu ku adag yahay khasaaraha dhimashiya dhaawac ee ka dhasha dagaalka garowe ayaa tibinteenna qaybkaa iyo howlgallada xooggan ee dalku hakad galay xilli hadalhayn xooggan ay ka dhalatay xilka kaadistii lagu sameeyey jenaraal odawaa iyo taliyihii ciidanka lugta biixid qodobada iyo kuwo kale ayaannu goortaan weri doonaa yu diyaargarooba mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii adaawateen iyo kuwo kale ayna tabintooda aanba qaadno kusoo bir bartiena youtube ee dhooxa suubaskarabka saaro ka mid noqo saaxiibada helo tabinada aynu joogtada halkan ugu soo gudbinno oo la wadaag asxaabtaada muuqaalkan shaergaray haddii aynu ku bilowno caaway waxaa hubka culus laga maqlayaa guud ahaanba inta badan gobolka sool kadib howlgal saf ballaaran oo ciidamada qaranka ay bilaabeen kuwaas oo lagu raacdaynayo nabaddeedka gobolka sool dagaalka kaga jiro saraakiisha ciidamada qaranka somalilan ayaa ka dhawaajiyey amarkii kama dambaysta y ka yimid madaxda somalilan kadib bilaabitaanka dagaalka culus in la fuliyey taas oo keentay in dhinacyadan guud ahaanba gobolkaasi laga raacdeeyo bilaabitaanka dagaalkan dhowrka jahahao lagu qaaday xarumihii ugu badnaa ee howanti s <muchos> c iyo hil hart ay ku lahaayeen gobolkaas ayaa ibaanaysa xili dagaalo culus ay ka dhaceen dhanka kale magaalada garawe oo puntland a dagaal culus dhexdooda uu ka qarxay in ka badan toban kun oo askariya ciidamo kale oo dheeraad oo hubka dabaabaadka noucyadiisa kala duwan wata ayaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay gobollada kala duwan ee qaranka somalilan kuwaas oo gudaha usoo galay deegaano ka tirsan gobolka sool sanaag waana kuwo lagu talagalay soo gabagabaynta dhaqdhaqaaqa dhinacyada nabadeedka a waayihii dambe gobolkaas ay ka wadeen awoodda qaranka ee gobolka sool iyo dagaalka culus oo ka bilowda deegaanadaasi durbadiina khasaare lixaadli lagu gaarsiiyey dhinacyada hurinayo colaadda gobolka sool ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda garowe meel adag ay marayso abaabulkii hiil harti ee gobolka sool ayaa fashilmay qaranka ayaana awooddii ugu badneed dhinacyadaasi ugu sheegtay gobolkaas kuwaas oo dhimishiyo dhaawac culus uu gaareen saacadihii ugu dambeeyey taliya nuux taliyaha ciidanka militariga qaranka somalilan ayaa ciidamadii ugu badnaa oo horkacaya soo geliyey inta badanba gobolka sool oog gooja cadda iyo tukaraq taas oo barbilow u ah howlgalka qaran ee somalilan bartilmaameed ku yahay magaalada garawe ee puntland u ah caasimad saraakiisha ciidamadan hogaankuu haysa ayaa sheegay in amarkii kama dambaysaaleysiiya taas oo markaani ay saf dagaal dhinacyo badana ay ku qaadeen fariisimihii nabadiidka gobolka sool ay ku lahaayeen gudaha laascaanood qaybo ka mida ayaa gubanaysa kadib markii madaafiic culus ey haleeshay guryihii ay qaar ka mida garaadada iyo dhinacyada kale ee saameynta kule dagaalka sool e haleesheen duqeymaha dagaalada joogtada iyo weerada cidh iyo dhulka isugu jira ee somalilan ku bartilmaamaysata kooxaaas xilligan ayaa ah mid ugu awood sheegatay taas oo muujinaysa in dhabarjibin xoogan ay ku tahay abaabulkoodii gobolka sool iyo in dagaal ay kusii jiraan beesha dhulmaato oo xiligan garab xoogan u baahan islamarkaana dhinacyadii kale ee dagaalka la kula jiray ay banneeyeen ayaa khayladhaan afka furatay maadaaba dagaalka qaran aysanu barbar dhigi karin saraakiisha ciidamada ayaa xusay in dhinac dhammaanba kooxihii isku dayey nabadgelyo deedkasaraakiisha ciidamada qaranka ayaa ka dhawaajiyey in gacanta lagu soo dhigayo dhamaanba shaqhsiyaadka ku lugta lahaa dagaaladii ka dhaca gobolka sool si bulshada loo horkeeno kuwii dhibaatada muddada gaarsiiyey awoodda qaran ee somalilan ee gobolka sool khilaafka cusub ee ka dhex qarxay o went s c iyo hil harti ayaa dhabarka ka jabinaysa in dagaal gobolkaas ay kasii wadaan madaafiicda culus weero joogta ah ayo qaranka dib uga bilaabeen gobolka waxaana caawi la maqlaya dhawaaqa hob culus oo madaafiicu badan baraadkatibinaadabayoakhbaaraadka tibinada dambe ee dhuux ayaan kusoo gudbin doonaa wararka sool markaana garawe magaalada garawe inka badan toban saa oo xiriira waxaa kasocda dagaalo aad u culus oo sababay khasaare dhimasho io dhaawicii ugu badnaa kuwaas oo ay martigelinayso maamulka caasimada majertenia tilaabadan ayaa timi kadib markii labada dhinac ay foolkaano dagaal oo culus uu ka dhex qarxay mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda denina si weyn ay isugu dhaafeen arrimaha doorashooyinka ay qayb ka yihiin qodobkii ugu muhiimsanaa ee dooda ka taagnaa iyo baarlamaanka waxa ay ku sheegeen inay meel mariyeen oo ahaa dib u furitaanka dastuurka puntland waxay ugu yeereen oo xisbiyo siyaasadeed oo badan ay ku biirayaan balse mucaaradka ayaa ka dagaalamaya doorashada sideeda janawari abakuabatan iyo afarta oo baddhig u ah in puntland ay nabadgelya kasii jirto waa sida dhinacyo badan qabaane siyaasiyiinta u dhashay beesha ciise maxamuud iyo sidoo kale cumar ee gobolka nugaal iyo mudug u badan ayaa hubkooda la soo baxay waana tan sabab u naqota in kooxda aranjan ee mucaaradka deni ku ahaa ay dhammaanba goobihii ay isku fara saareen ciidamada dhanka xukuumadda ka socday ee cagta maryaan khasaarihii ugu badnaa ee dhimashiya dhaawac ayaa la wariyey in dagaalada ka dhaca garowa ay sababeen weli waxaa dhacaysa rasaasta culus oo madaafiicda u badan oo labada dhinac isweydaarsanayaan burburka goobihii iyo daarihii magaaladaasi bartilmaameedka xarumaha shacabka iyo dhimashayodhaawac culus oo ciidamada dagaalamay soo kala gaaray ayay sababay dagaalkani si dhabal looma xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah maadaaba weli dagaal culus uu socdo magaalada garowe ayaa kala xihan caaway waxaana ciidamada aranjan oo taabacsan mucaaradka wasiirkii udhowaan xilka ka xayuubiya deni ee amniga wasiirkii hore ee maaliyadda xasan shiri abgaal faroole madaxweynihii hore ee puntland iyo xubno kale oo isku dhinac ah ayaa inta badan magaalada gacanta ku haya oo xaafadaha garowe isku fidiyey siciidani ayaa wajahaya cadaadis dhinacyo badana sida muuqata dagaalka magaalada garowe ayaana looga adkaaday baaqyada huwinti c iyo hiil harti ee ah in dagaalka la joojiyo laas canood laiska soo xaadiriya kadib awoodda qaranka u ku fasaxay ayaa meesha ka baxday lama oga halka uu ku dambayn doono dagaalkan balse waxaa lasoo warinaya in khasaare dhimisho iyo dhaawac ugu cuslaa uu sababay puntland aya markaan fashil aad culus dhexda ka taagan waana mid ay dhinacyo badan kaga digayeen maamulka uu hogaamiye deni kadib markii dhowaan uu sheegay inuu somalilan ku weerarayo gobolka sool balse awooda qaran ayaa kusoo wajahan garowe lamana oga siday dhinacyadaas ugu barbar dhigi doonaan maadaaba khilaaf culus oo dhexdooda au ka qarxay xaaladda garawe waa mid cakiran dagaalka iyo weli socdo muddo dheer shacabka iyo bilaaba qaxitaanka magaalada dhammaan jidadka soo gala garawe ayaa u xiran mucaaradka waana midda keentay inuu deni uu ku hareeraysan yahay madaxtooyada oo hubka culus lagu hoobinayo baaraadka tibinadeena dambe ayaanu kusoo gudbi doonaa markaana taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay ayaa durbadiiba gudagalay shaqooyinkiisa hortibinta u leh howlgalkii xooganaa ee ka socda dalka ayaa shla sheega inuu hakadgalay kadib isbedelka hoggaanka sare ee ciidanka dowladda federaalk ee soomaaliya militariga lagu sameeyey sababahan isbiirsaday qeybna ay ka tahay xilka qaadistii sidoo kale guddoomiyahi gobolka hiiraan lagu sameeyey cali jeyto oo door laxaadla ku qaadanaya kacdoonka shacab ee gobolkaasi ka socday badelitaanka generaal odawaa iyo biixi ayaa sabab u ah in howlgalka istaagaan ciidamada qeybo ka mid ayaana la xaqiijiyen deegaanadii hore ee furumaha aysaga baxeen xaaladda ee furmaha hore dagaalka wejiga labaad ee dagaalka shabaab ayaa u muuqda mid fashil <laughs> weyn uu hareeya lamana oga marxaladahan taagan siday ula falgeli doonaan saraakiisha cusub ee dhowaan xasan sheekh maxamuud uuu magacaabay hogaanka sare ciidanka militariga soomaaliya taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta magacaabista dhinacyadan ayaa hadalhayn badan sababtay kadib markii e saraakiisha hogaanku haysa howlgalkii wejiga labaa jeneraal udawaab biixi xeelka laga xayuubiyey iyagoo oo doyr fircoon ka qaata dagaalka xilligan kooxda shabaab lagula jiro dowladda federaalk ee soomaaliya uu hogaan ku haya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dagaallo culus waayihii dambe kula jirta kooxda shabaab iyagoo sheega ujiga labaad ee howlgalkani inuu noqon doono mid ballaaran walow haatan uu hakad culus ku jiro shabaab ayaa dhankooda wada abaabul weero iyo sidoo kale dib u soo culitaanka deegaanadii laga saaray walow dowladda ay taasi ka gaashaamanaysa balse dhinacyo badan ayaa qaba in isbeddelkan ay tahay fursad ay ka faa'idaysan karaan taas oo danahooda ay dhex marsanayaan kadib hogaankii ciidamada qaranka uu muddada soo hayay lagu sameeyey akhbaraadka tibinnada dhuuxa xilligaan inta ayaan kusoo gabagabanayna ooad ku mahadsanta daawashadaada muuqaalkan sheer garay saaxiibadaada gaarsiiya barteenna youtube ee dhuuxa suubaskrayb ka saaro